مادام يوتيوبردي كوريي اي كسو شعب بحين بدكود اسقبقب سدقال هبلو سان هبلاي سان هبلاي كان دده دمانتي حق تير ان شاء الله عفس هدا هدا دقال سيرت جريسيد وحا كوسدخاي هبل هبل كودغن هبلاي هبلاي كودغن هبلو كان كودغن يعني مقروح بدنا بسم الله الرحمن الرحيم انا سامع كل حمزه بريك دو درد اللي بتلبس في البريك سواء دوغا جوكتي فا ارمهنا كسبوا مقال عصب جاء مال عصب غوب عصب راه غوبتا عصب مر بدا ما يبات وحان جوغا تيفوانزا غوبتان اد يا دوغ جعل ميلها ان ادك ادك او جعلها ولي بو حان جعلاي مركي عميلده ايتا عميلو روبيسن صدك وا كو يري هي ميشان مركي لبوخ بدنا ما يماده بدنا وحان يماده مركي ايتا هي عميلده عميلو روب اه ساده ريكا كركا ركسان فيري واو جب يرو قرح بدن نعاب يرو معان بدن موخال يرو كوبان قرح بدن إيجا وليبا دابشو اي دابن آيان داد قلبية دادو آد اي آد قرح بدن ياه بنتي بيا قلبك يعني كلير مو نظيف مو ما شاء الله متيدو ساعوان كوركسو عركتان موخال كان بحان ربا بس وحجاب ير ومهيم اناني حسوسيو فاميلي كيغا لما ركسو عنا فنس كيغا وفاميلي كيغا اناك هدانا هاي الصومالي يوتيوبرز داد كينا بدنا وحياو بدن منيق فايدان لكن وين جرتا channelo waxyaabo badan laga faa'iido aan channelkay ma ogi wax ma laga faa'iida ma laga faa'iidin ma ogi laakiin waxa aaminsanahay iyo xogaa faa'iidoona soo bandhigo si kastaba waxa jirto youtuber waaweyn oo international ah badankooda waxay sameeyaan waxyaabo qurux badan maanta anaga nalaga baahanyahay inaan kaga dagan karno kale hadana Soomaali youtubers badana waxyaabo samafal badana ma sameeyo why laakiin why sabab anaga badana youtuber deena ina anaga is xabxabsano ina isku dhiga hadalno is dagaalno is jidjidno is xaxamno yaacni waxyaabo badan saan sameeyaan marka why like why sabab taas waxaan dhigi karaa ma jirto isku duubni badan connection keenan ma wanaagsana Soomaali youtubers waxay soconaalahayd in ay gudi leeyihiin oo kale ay jirto xarumo ama dad isxilqaama oo la talayo talooyin loo soo bandhigo in layska kaashado oo qof walba la dhaho niyo maxaa kula haboon arin noocan ah sameeyaan youtuberada caalamka hadii tusaale u soo qaato sida hada Abu Fallow kale MrBeast oo kale iyo qaar kale oo badan badana waxay sameeyaan yani samafal tabarruucaad ay ku muujiyaan yani wax qabadkooda ay u soo bandhigaan dadka qaarkiisa ana youtuberadeena way jiraan dad badan oo dadka yani garab u fidiya dad badan oo dadka caabiya way jiraan dhamaanteen ma wada xulni dhamaanteen ma wada nihin dad maaragtay dadka kale wax u qabaneen way jiraan haddii jirtana ma badna ee waa tiro kooban soo markaa waxaan rajaynayaa insha Allah inaan iska deyno isqabqabsiga badan isjijidka badan heerirta badan habbabbaad badan walaa qurux badan adigoo daneysanahay oo hadan isla markaas aad u daneyn kartaa dadka kaaga baahan garab dii la helo gudi qurux badan oo nadiif ah lagu kalsoonaan karo iyo dad qalbiyadooda saafi yahay saan ay noqoto waxa badan ay qaban karaan soo sababta aan muuqaalkan u duway waxay tahay maalmihii ugu dambeeyay social media isqabqabsi badan dagaal badan murun badan dood badan oo dhinac walba ah oo youtuber oo yani rag iyo dumar isku jira nooc walba soo aragno isku buuqayso taas waxa ka qurux badnaan lahayd waqtigaas in waxyaabo kale lagu qabto oo dadka ma aragtay yani hatta at least dad caawin karin dad aad garab siin karin xitaa waxa ka qurux badan adigu caadi normal iska hadlaya dadku sheekey ma weeli ka qosliya taas hatta yani waa wax qurux badan inaan is xusuusino inay wanaagsan tahay isku duubni isku xirnaan wada shaqeyn wada tashi iskaashi oo dhinac walba ah maadaama ay jiraan dad badan oo na daabada na dhiirigeliya na saacbiya aan ka qoslino aan baashaalsiino waqti qurux badan aan wada qaadano dadkaas haddii mar walba ay naga dhex arkaan isqabqabsi badan oo dhinacyo badan taabanayo waxay saameyn kartaa markaas ta youtuberada cusub ee hadda soo koraayo maadaama youtuberadii koreeyay ay ku soo shaqo bixeen badankooda isqabqabsi dagaal hebloo saan dhahay blaay kan dhade laga yaabo inuu saameyn badan u geysan karo youtuberada yaryar ee hadda soo koreysa soo arrinkaas waxaan ku joojin karnaa haddii haddaba wali waqti la haysanaa Soomaalida youtuberada haddii yacni qof walba ma aragtay danihiisa uu kaco way qurux badan tahay inuu dantiisa raacdo way qurux badan tahay isla markaasna haddii dadka aad tustid wanaag qurux badan naxariis kalgacal jacayl waxyaabo badan ay jirto oo dadka hadda soo koraayo ay kaga dayan karaan dhinaca wanaagsan dadka soo koraayo youtuberada yaryar ama dadka kale ay ku daabanayaan haddana qasab aan qof youtuber yahay laakiin dad baa adu ku taageera dadka adu ku taageeraan ee kugu taxan intay kaaga dayan lahaayeen dhinacaaga xun waxaa qurux badan inay kaaga daydaan dhinacaaga wanaagsan waa ogaa dad qaar ka soo xadii doonaan ramadaan soo dhawaa ay saafin oo is qabqabsii dagaalka ma qurux badna may saafinta ma ahan bis bisha ramadaan markasto toobada way furantahay afis way jirtaa anaga adoon banaana ilaahana untay dambiga galnaa qaladaad sameena waa toobina yacni afis oo noloo fidaa saas darteed
ما دام أضن أنا إله وعفز نفدي له أديك محاكو دي ربي ولا لك قبر ولا شهادة إن عفز أفدي سيد قبل بابا حقيقة تبنايو مو قال كان دابضة إن اللي عفين دوره كنت بن أدنى دم بوالدلا خلاص واسمه واحد بيجي نحد عان أنا جانا سيدوك عفز أيت هاي وردينا إن شاء الله سومالي يوتيوبرز إن نقوم دونان كوا لوجو فان دونه أو بس أنا كسو كوبنان دونين دجال إيش خمسة سنة ذا كهر marka youtube aad ka raadisid dagaal sir sidaa dhahayd waxa soo bixi jiray bbc iyo voa dagaal wadamo isku duulay waxaanu aasa laakiin hadda dagaal sir gareysid waxa ku soo baxay hebel hebel ku dhagan heblaay heblaay ku dhagan heblo kan ku dhagan yaani ma qorax badna si ka taa muqaalka taas oo talgalay oo suq inta muqaalka gab gabeenin channelka kale arimahan tv 10 ku diyaariyay insha Allah ya faa'iideys waxaan shakhsi ahaan arimahan ahaan dhamaantii waxay jiraa insha Allah afis muqaalkan muqaalka insha Allah وقتي جاجا كفاية دسو ويت قلبي جاجا يعاف مات كاي أنت أنا وش هاي كفاية دسو نية ده ده تكفر make it daddy, make it daddy, make it daddy, baby. My bro, me. Ma daddy, baby. Make it daddy, baby. Make it daddy, baby. Make it daddy, مول بان دحك ليو معين بانو باهني موچه دوچه ما ويلو كما هلو ميكي دارن كيلو وحاكو مقاشا قوح بضن عطك كامرة ده يو بليبا اني عطكيغا سو مركا موزيك فيديو لسامينا يو بضنا لما ربوشن قركال او كامرة ده عطكي ده ان لمقلو سو مركا كان او جديد كان وا كامرة ده عطكي ده سان هدا سمي اهوز جيو معنى دو حيك معنى تا انا موت انجلي اما عود كدن اه كدبو لكامرة دو سو هدا دا بلي جريو وحا اركيسا مو قلب لا عود اه سو جديد عود ملا عود كان قادينا موعد هدا قلنا اكو مديلو هدا جنينا اقادينا وركيلو جديك تيدر مركا وحاربنا انا كتسو هدا هالكا كورسو فرتيد وحبا كدو ديارسن فيري سكرين كسا اركيسي بزبب دلا سو كوان يعني وحاوا ديفولت واي وا ديارسين لكن مركز تو عقروح بدن ina adiga custom aku sameysid islaad meeshaan oo kale u diisan ay taa wasi quruxsan kartaa soo marka custom aad isticmaalana default u xuli custom ku xawaa wax walba waa 000 soo jeedid adaa bedelnaysid marka soo kan gain kan waxa gudahan soo gelinaa adaartid muqaalka yani color aad u qurux badan yani qof basi buu isticmaalaa adiga kuwana ku maamulaan ad laakiin qiyaasta adaa taqaanid samahan mugdi uu kaan qanaa adaa gudaha soo gelisid adaa baa ku bixisid yani white palace amal waan soo adiga qiyaastaada bix markaas isleedahay kalarka kugu haboon ee isdi kartid ee comfortable ay gudreemaysid ala sarta color curve-kan aad u fiican kan wuxuu soo qaliyaa labiska dharku soo qaliyaa haddii kan gudaha soo qaliyo fiiri labisku soo muuqanaa wixii markaas color oo ziyad ah okay soo markaa da fiiri emoji murugada joji markeega qaboji marka laaf iyo tanna ma xuggaaga maroji markuu istaagaa amaladan waa jareysa meel walba isleedahay qaab dar wax waga iska jareeyo kale beeda adiga kala xulna meesha kugu haboon adaa taqaanid nambar xuggaaga maruji wada ku dhalla halka ku nool nur sana bushi ma maata mud sana mochno cha hayla waka inta aad laba kale haysana kale beedu ay badan yihiin waa kuwan kuwa kale wayaaliin inta aad kan best ada kalarka du saarna midigteeda duuji reen kan midigteeda duuji amul marka waxa kasoo bilaawna raafka meesha ku bilaawna ma weelka اوكي محل بريكسلو سارمن و اسقو دمهستران شرحات كوبن قابك لو اديت غريو قابك ما اركت لو انستول غريو قابك كلرب لو سبيو يو وحياب كلو